magaalada hadda madogaasho wax ganacsi la dhaho iyo wax ilaahay unto oo ma aragtay dhaqaale soo galay oo ka socda malaha mudanaha laga soo doortay magaalada madogaasho xarunta deegaanka lagdheera mahad abdiqaadir ibraahin ayaa ku warbixiyay saameynta abaarta iyo biyo-la'aanta ka jirta magaalada madogaasho laakiin magaalada madogaasho iyo wad ahaan madogaasho aad iyo aad bay abaartu saameysay magaalada madogaasho waliba anaga maxaan aaminsanahay abaar dhinacaas lagdheera maxay ka baxdaa markii uu togoyna uu mariyo biyo togi ilaa hadda biyo ma mareeyo caag mar dhexdaasi muxuu tegay 800 marka maxaad dareemi kartaa meeqa qof baa galan kartaa caagi biyaha haddaad hata lacag la tagto magaalada madogaasho marmarka qaarkood ba hataa inaad maxaa biyihii aad galan lahayd aad wayso adoo lacagta haysato yaaba laga yaabaa marka dhib fara badan baa ka jira mudanaha ayaa xuseen abaarta iyo oonka magaalada ay saameyn dhaqaale iyo mid nololeed ku yeelatay dadka deegaankaas meeshii waa la abaarsaday waa laga kala guuray dad nin alla ninkii tabar yaraa duqaydii bilcaantii uu mushi ahayd ilmihii dadki nin alla ninkii danyar ahaa ayaa magaalada ku soo hareen magaaladiina wax laga qaadayo ma laha dhaqaale kaloo hadda soo galahayana ma laha wallaahi magaalada qaarka marmar qaarkood dadka telefoon bay kusoo dirayaan waxaa lagu dhihi nin yahow magaalada ayada 3 maalin dab ma shidanin wafanso marka waad dareemi kartaa adi dhibka inta uu gaarsiisan yahay iyo dadkii maaragtay abaartii inta ay maaragtay dukaamihii kudi hadda nin yahow way iska xiran yihiin becshara ma laho waxba ma laho waad dareemi kartaa adi maxaa yeele becshara maxay ku kala socotaa lacag magaalada inay soo gasho lacagtii soo galaysana ma laho wax imaanaya ma laho marka niyo meesha ayada ee aad madogaasho ayaa looga dhibaataysan yahay wakiilka wardka madogaasho mahad abdiqaadir ayaa dhanka kale u mahad celiyay idaaradda u qaabilsan dowladda arrimaha abaaraha iyo masiibooyinka oo biyo dhaamin ka wada magaalada gaasho laakiin maxaan rabaa inaan mahad weyn aan aad aan u naqceliyo oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa qolada la dhaho NDMA National Drought Management Authority oo Kanaal Cawaale nin la dhaho hoggaaminayo iyo tiimka Garis joogaan Cabdinuur iyo Ciise iyo nimanka kudi maxaa yeelay hadda sidan maantadan hadda aan joogno magaalada madogaasho maxaa biyo waraabin haysa oo buulo buulo u waraabin hayaan 3 gaari oo countyda ay iska leedahay oo booyada ah ayaa hadda magaalada laakiin maxaa biyahaaseeto qaraamahoodii iyo maaragtay shidaalkii lagu waraabin lahaa magaalada iyo waxaa kudi maxaa bixinaysaa qoladan NDMA marka ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wuxuu sheegay in dadka danyarta iyo masaakiinta ay wajahayaan macaluul sida uu hadalka u dhigay maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa madogaashe